shaqooyinkii ugu weynaa ee halkan maanta ka socday maalmihii ugu dambeeyey ayaa maanta halkan facebook koowaad aan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaanu shaqada bilownay nadiifinta suuqa 12-kii bisha ayaanu si toosa u bilownay, taasoo facebook koowaad aanu bilownay oo aynu ka qaadnay qashin gaaraya 900 iyo 300 load oo u kala baxa haraagii gubnoodka iyo qashinkii iyo ciiddii iyo wixii dabku ka tegey ee dhulka u dhacay iyo wixii bir iyo jiingad iyo maxaan ku dhahaa iskraab ah oo aanu qaadnay 900 iyo 300 load. Sidoo kale 305 load oo iskraab ah iyo 626 load oo qashin iyo ciid iyo iskraab iyo bir iskugu jira. Muddada intaa la'eg, shacabweynaha reer Giisa iyo shacabweynaha reer Somaliland oo hawshan baaxadda leh si weyn uga qayb qaatay, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan institutionada dowladda ee halkan sida weyn uga qayb qaatay, shirakadaha waaweyn sida gaarka loo leeyahay oo runtii aanu ka xusi karno. Shirkadda Hargeysa Bypass oo runtii 8 sinotrag oo waaweyn iyo 2 cagaf kaga qayb qaadatay muddada intaa la'eg, isla markaana shaqeynayay 7 casho ka mid ah, si toos ah xiliil u shaqeynayay baan halkan si weyn uga mahadnaqaynaa. Shirkadda Cumaani oo isaguna kaga qayb qaatay 4 sinotrag iyo 2 cagaf ayaan isagana halkan sidoo kale aanu si weyn uga mahadnaqaynaa. Shirkadda Looyaan Company oo iyaduna keentay cagafcagafyo waaweyn oo qaarkood ilaa hadda shaqadii ay galabta halkan kusoo gabagabeeyeen. Shirkadda Some Cable oo iyaduna cagafcagafyadeeda waaweyn ee excavatorka loo yaqaano iyaguna halkan sida weyn shirkadan uga soo wada qayb qaatay muddadii shaqaduna ay socotay. Shirkadda Fire Foundation oo cagafyadeeda iyaduna ay maanta halkan ka muuqdaan oo ilaa iyo maalintii dabku dhacay ilaa iyo galabta waanu shaqada soo gabagabeynayno marnaba aan ka rawixin ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu sidoo kale ugu mahadnaqaynaa shirkadda waxaan oranayaa institutionka weyn ee dowliga ah, hay-adda horumarinta wadooyinka oo madaxdeeda qayb ka mid ah ay halkan joogaan oo ilaa iyo iyaguna habeenkii dabku dhacay cagafyadii iyo baabuurtii ay qaranku lahaa halkan ay kusoo xareeyeen 10 gaari oo waaweyn oo hay-adda horumarinta wadooyinku ay leedahay iyo 1 cagaf ayaa iyaguna si joogta ah shaqadan ilaa iyo galabta oo halkan ay ka rawaxayaan muddada intaa la'eg ay ka wadeen. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa degmooyinka dowladaha hoose ee dalka oo ay ka mid yihiin dowladda hoose ee Burco oo 2 baabuur ay ka yimaadeen ilaa haddana ay shaqeynayaan oo galabta halkan shaqada kusoo gabagabeeyeen. Dowladda hoose ee Beledweyne 2 baabuur, dowladda hoose ee Salaxley oo iyaduna 1 baabuur iyo 1 cagaf kaga soo qayb qaadatay. Waxaa iyaduna si weyn iyaduna maalmihii hore dardar u soo gashay oo si fiican noola shaqeysay dowladda hoose ee Gabiley iyo dowladaha ama degmooyinka yaryar ee gobolka Maroodi Jeex oo ay ka mid tahay Sabawanaag, Laasgeel, Dacarta, Balimataan, Daarasalaam, Faraweyne iyo Cadaadle oo iyaguna maalmihii halkan shaqadu ay ka socotay si weyn iyaguna maalmo ka mid a uga shaqeeyey. Sidoo kale shirkadaha private-ka aan mar labaad magacyadooda tirin doonaa si aan halkan qarankuna u ogaado shaqada ay ka qabteen, iyaguna aan mahadnaq ballaarin aan halkan uga soo jeedino. Shirkadda mar labaad aan ku celiya Hargeysa Bypass ama COCC baa la dhahdaa, shirkadda Qormeeya, shirkadda Cumaani, iskaashatada Maroodi Jeex, shirkadda Dileyta, Looyaan Company, Cali Warsame, shirkadda Cosob, shirkadda Some Cable, shirkadda Farer Foundation, Albaraco, Some Property, Sham Factory, Quruxshiil, Doodi Construction, Capson Construction, Alin Construction, Horseed Construction, Omar Company, iyo Nasteexa Construction, iyo dad shicibaho aad iyo aad u fara badan oo iyaguna si kowkow ah ama hal cagafa ama 2 cagafa iyaguna halkan kaga qayb qaatay oo aan leenahay magacyadooda halkan aanan kusoo koobi karin. Oan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waana qarankuna waa idin xusi doonaa taariikhdana saasaa ku gelaysaan. Sidoo kale
een muddada inta leeg ay shaqadan socoto muddo 9 cisha ah waxa iyaguna aad iyo aad uga soo qayb qaatay iyaguna muddada inta leeg waxa iyaguna sidoo kale muddada inta leeg halkan kaga qaatay dadweynaha halkan ka shaqeynaya baabuurta shacabku leeyahay iyo kuwa dawladdu halkan leedahayba shilal baa iyo dowla baa ka dhacay hal baabuur oo gibi inoga yimi baa dhacay hal baabuur oo kale isaguna shil buu galay shilalka kale kooban iyaguna waa badnaayeen kulay nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliska ayaa iyaguna nagala inala wadaagi doona muddada intaa leeg shaqada intaa leeg maadaama ay socotay kulay ma waayeyso shil magaalada dhexdeed baa laga shaqeynayay iyagana waan xusayaa sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ka dowlad ahaan ka qaran ahaan mudane wasiir iyo maayarba ciidanka dabdamiska oo iyaguna shaqo aan halkan laga soo koobi karin aan baan la sharixi karin si weyn halkan uga qabtay oo iyagu lafdhabar u ahaa muddadii ay mashaqadaasi nagu dhacday ilaa imakana taagan mar kasta oo heegan qaranka ugu jira ciidanka booliiska ciidanka taraafikada ciidanka guud ee qaranka oo iyaguna habeenka ay si weyn usoo gurmaday oo xiligooga ka soo kicitamay macadka caafimaadka ee Hargeysa ururka bisha cas ciidanka amba ardayda shaqo qaran oo iyaguna maalmo halkan ka geystay nadiifin suuqa weyn ee Hargeysa miina baarista qaranka shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa oo iyaguna ah kuwa aan maxaa ku leeyahay ilaa maanta heegan ku jira oo qaarkood amba haliyadii hawsha ku suntada ay garbahayga taagan yihiin shirkadda Al-Amin Pharmacy oo iyaduna dawooyinka iyo waxyaabihii dhaawacay intaas iyaduna qaybinaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii aan iyadana aan la difiri karin khubarada caafimaadka ee halkan ka howlgalay muddada intaan leeg oo ay nala joogaan sidduuhii gobolka Maroodi Jeex ee caafimaadka Sonya Umbrella dalalada qaranka ee dhalinyarada somsaf iyo bahda saxaafadda oo runtii muddadii halkan mashaqadu dhacdayba warbixinaha iyo wixii shaqaa halkan iyaguna mar walba heegan ku jiray ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa dhammaan 8 degmo shacabka weyn ee Hargeysa ku nool oo iyaguna muddadii halkan ay shaqadan ka taagnayd ciidankii iyo shaqaalihii iyo shacabkii soo gurmaday maadaama xilli Ramadaan ahayd ku hawlanaa afurintooda iyo saxuurintoodaba maadaama Ramadaan ahayd ugu horeyn degmooyinka Hargeysa shacabkii ka soo wada qayb galay ma wada tirin karo ise laakiin 8 degmo maamulkooga ee dowladda hoose oo iyaguna leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaa kale oo iyaguna qayb ilxaad la qaatay jaamacadaha dalka oo runtii moral support siinayay dadkii halkan ku waxyeeloobay oo runtii qalbiga u qaboojinayay oo si psychology kala dadkaasi ula tacaadufayay oo iyagana ka xusi karo jaamacadda weyn ee Hargeysa jaamacadda Gulis iyo jaamacadda Almas oo iyaguna aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin muddada intaa leeg shaqadaasi ay socotay 182 qof oo shaqadii dee minorka ama shaqadii fududeed halkan ka dhacday waxyeelo yaro fudud ay ka soo gaadhay baa iyagana adeeg caafimaad loo fidiyey marka laga yimaado face mask iyo alaabaha kale protectionka maadaama ay meeshu ahayd meel ay maxaa ku yiraahdaa iskala fara badan iyo biro fara badan oo duug ay yaaleen ayaa iyaguna adeeg noocaasaba loo fuliyey ugu horeyn marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle mar labaad kale waxaan leenahay qaranka Soomaaliland oo leenahay isku tashi ballaaran iyo iskarabtaag fara badan baa qaranka loo muujiyey aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mudane wasiir iyo maayarba waxaanu halkan markaa shaqadan maanta ku soo afmeeraynaa shaqada wejigii koowaad nadiifinta suuqa weyn ee waaheen oo leenahay facekii koowaad wixii qashina ayaan maanta halkan ku soo afmeeraynaa sidoo kale waxay noo dhiman kule shaqo weyn diska suuqa marka laga yimaado dee gurbiyahaas wada moodka ah ee dhacaya ee u baahan iyaguna in meesha laga saaro kuwa shacab iyo kuwa dowladeedba ayaa iyaguna taladooda iyo arrinkooga inoo yaala kolay shaqada inta ugu badan ama go'aamada inta ugu badan waxa leh marka laga yimaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland guddida uu madaxweynuhu u saaray oo halkan imika maayarkii nagala joogo ayaa wixii dambe macluumaad ama go'aana aynu la wadaagi doonta
iyagaa intalada iyo tusaalaha u daba fadhina dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed